halkan maanta waxaan markaa wadnaa deeqdan oo ay soo dhiibeen walaa gabdho walaalahayaa oo jooga magaalada Cardiff ee maxay dhayn Greece-ka. Waxa ka wakiilaha oo waday maxay hayday xaawa iyo waday, marka waa tan anaguna waan ku soo garab galnay, waanu nimidnay, waanu keenay. Marka dadkan marka baahidoodii markaan aragnay waa dad lama degaan fadhiya, hadda ka bilaabaya nolol cusub oo jadiida. Ilaahay waxaanu baryaynaa inuu Ilaahay khayr qaba ku bedelo. Ilaahay markii horeba dee guryahoogii iyo waxoogii ka baabiyey inuu imikana ugu bedelo wax khayr qaba ayaan ka rajaynaynaa. Aanu baryaynaa Ilaahay, aanu weydiinaynaa inuu halkan noqoto meel barwaaqo ah. Marka dadkan waxay u baahan yihiin meel caafimaad ma leh oo hadda ma haystaan, ma jirto iskuulo, ma jiraan, ma jirto maxay hayday meel booliis. Wax horta dee dowladeed oo dhan way u baahan yihiin. Haddii ay dowladdu ay wax ku qabanayso way u baahan yihiin. Waa cusayb, waa lama degaan. Aan meelna maxayd qofka soo gaadhaya, dee wuxuu ku soo gaadhaya intee weeyaan. Waxaan u baryaynaa markaa dowladda iyo waxaan u weydiinaynaa iyo Ilaahay. Dee markii horeba sidaan u gartay intaba gargaar baan weydiinay. Ilaahay baa gargaar leh dadkase. Laakiin waxaan la hadlayaa jooga meel kasta ay joogaan, dadkii dadkan u dhashay ee meeshan deganaan la walaalahay, inay si gaara iskaga xil saaraan oo nin waliba wuxuu helo uu ku caawiyo wax walba way u baahan yihiin. Waa lama degaan, waxay joogaan biyuhu ugu horreeya noloshuna waa biyo, wixii kale soo raacaana waa gargaar. Marka caafimaad hadduu maanta qofka bukoodo, ma jirto meel caafimaad, meel maxay ahayd wax laga qabto kale ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay dadka dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba inay dadka ninkii doonaya maxayda inuu walaalihii wax u taro, halkan wax tar baa laydinkaga baahan yahay. Iyagana waxaan idinku waaninayaa inaad sidaa meesha aad joogtaan aad walaalo kaliyata u noqotaan, oo aad Ilaahiina caabidaan, oo ubadkiina aad qur-aanka bartaan, oo inaguna sidii maxay ahayday diinteennu tiri aad ku dhaqantaan, oo walaalo kaliyata dheeri kaliyata wax ku wada cuna ayad noqotaan. Wax qabiila iyo wax kani iyo wax faa'iida le ma leh. Waa waxaad bariiska kaliya kolba tii heshayna inta kalena mar qura ku wada cunaan. Raxmatullaahi wa barakaatu. Horta aad baan inagu mahadnaqayaa si fiican oo sharaf leh ayaad noo soo dhaweyseen maanta, ood noo marti geliseen. Ilaahay inaga jisaa'id siiyo. Deeqdan aan maanta inii wadnaay waxay nii soo fidiyey walaalihiin oo jooga Ingiriiska oo maxay ahayd reer Cardiff ah ayaa inii soo gudbiyey deeqda. Ilaahay iyagana ha ka jisaa'id siiyo. Innikana kuwii deeqda ku camal fala, Ilaahay ha inaga dhigo. Dhibaatada aad sheegateenana dhorto kow Ilaahay baa cid la baryo ugu wanaagsan. Ilaahay inii abuurtay iyo qadarkaana inii qadaray wax kaloo ka fiicanana aan iniga rajeynaynaa insha allah bismillaahi kariim. Nololtaa aad ku jirtiin maanta tu ka sii fiican inuu Ilaahay nila kulmiyo. Dhibaatada ayna haysatana Ilaahay iniga dulqaado. Biyo la-aanta ina haysatana Ilaahay farash khayr qaba oo ini bixiyo. Yaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka walaalayaal, waa aad baad u dhibaataysantihiin, waana arkayaa wixii dadkeenna ee dibadaha joogana waxaan fariin u furayna say walaasheeba u sheegtay hadalkii walaasheeba wala tiri. Marka dadka ehelkeena dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba iyo ummadda Nabi Maxamed baba ee maanta ina maqlaysayna fahmaysayna arkaysaba inuu Ilaahay yaa naxariis nii geliyo. Da Ilaahay ilyaro gooni ay nagu soo eegaan oo wixii karaankooga ah ay inagu gargaarayaan ay geystaan, tara ma garanaysiin. Marka innaka waxay nala haboon duco aan rabbigeena barino. Duco aan rabbigeena barino oon Ilaahay barino inuu Ilaahay muraadkeena ina siiyo oo inaga dulqaado dhibaatada, oo kuwa barito la faraxsan, oo bari lagu harsado, guri lagu harsado, oo lagu dhurgo si aan maantaba aan noo shafrisaan. Inta kale ay bari inii imanaysaba meeshay ku dhargaan ay ku nastaan ay naga helaan. Yaa Ilaahay ha inaga dhigaan le. Anigu waan isoo ducaynayaa insha allah bismillaahi kariim. Khayr baan nigaga tagay, khayr baan idin rajaynaya. Waxa oon xagga Ilaahay u noqono, caruurta waa in qur-aanka lagu barbaariyo, akhlaaqada wanaagsan lagu barbaariyo, wax la baro si jiil wanaagsan oo diinta ku xidhan ay noogu soo baxaan. Waxaa inagu dhacay waa camalkeenni. Ilaahay cidna ma dulmiyo camalkeenna uun weeyaan. Waxaa Ilaahay wixii nagu tusay, kuwii wax ku qaatana Ilaahay ha inaga yeelo. Waayo
إلهي وحوين آياته يسوك الشيخي إن معجزوين ده وحلقو قاطو نقفك بلا آدم كي وحقو قاطو إساقا قران كي سوك الشيخي ماركا وحوين كيوي وحقو قاطنا الله إنا قردقو قلوب تينان هان هجاجينو قان دادو على أهانو طلبات وحنا الله يسكو درسدو wax isku darsada walaalayaal goor walba la bariyo tan maayo waxaan ilaahay ahayn oo la bariya ma jiro shilinka isku geysta hagbad yar haddu maro isku darsada ee tukan yar furta maqaayad yar furta wax wada lahaashaha aynu barano wax wada lahaashaha waan ka aradanahay hadaynu u reer galbeednahay waxa weeyaan waxa la isku darsado qul xajacla qofka waxad ka yeelata markaad wax wada leedihiin waslihi jacaylayni sunu wasjacaylaanaysi sida wax la isku darsado barta sida wax xoogaagaad la wax uga la soo bixi lahayd barta wax in sida aad maaragtay awlaadaada sida aad u soo monol maalmeedkooga ugu soo ridi lahayd waa in aan barano marka waan idin duceynayna ducaan idin kaga tagna aad baad u mahadsan tihiin ummada nabi maxamed ee weyn wada arkaysa rabbiga weyna waaxidi jawaab degaga oo khayr qabta maxamed سيدنا محمد أنا وحنا هاي عاتي آدم ورسمة وحنا هاي هيرتولها بيجي قراعة وحوين بيجي قراعة هل كي هيدا آسيان كهيد حد دايما كواحد نوجر تها سديت كيلومتر باي نوجر تها سديت كيلومتر بان كسوق جوري وحنا نقصور تيم الدوفان تيد عضي حق الله كتم ذي هل كي أنا لي عالمي كهيد وحنا نقطي ضوح بنان guriyihii iyo wixii adduunyo joogtana way burbureen sidaa kadib waxaan u soo guuray halkaa imika aan joogno oo 8 kilometer noo jirta waana meel maagado oo haraad ugu daran yahay marka xiga dadka walaalaha ay noo soo gurmaday ee deeq kolba wixii ay helaan noo keena iyaa u mahadnaqayna waxaan codsanaynaa inay maanta noogu darantay haraad iyo biyo waxaan maanta nala jooga dad walaal ah oo waxyaalihii tamartooda ah ay noo keeneen hadda nala jooga wixii ay noo keeneenna waxaa halkaa yaalla u yahay ayaa nala jooga qoryo iyo weel iyo cawyo iyo jiingado maacuunhaa wixii weeyin waana u mahadnaqaynaa maanta waxaan ku shukriyeynaa dadka walaalaha ayeena soo caawimay dhibaato ilaahay intuu noo geystay waxaan kaga shukriyeynaa caawimada tolkuna soo gargaaray muslimiinta annaguna waanu abaal gudaynaa ducaan ugu abaal gudaynaa ilaahay idankiisa intii ku dhimatayna ilaahay ha u naxariisto annaguna mar haddaan noolay waa ilaahay xamdigii mar un baan dhimanaynaa oo ka socota gobolka Buurama haa wa xasan cawaale oo ka socota gobolka Kaadif haa wa xasan cawaale oo ka socota wadanka ingiriiska gobolka Kaadif qadar qadar oo iyadana ka socota gobolka Buurama saaka halkan waxay ku doonsiinayaan 20 qoys alaabtood oo ah jiingado laba boqol jiingadood boqol qoriya ah iyo maacuunka aad arkaysaan ee faraha badan waan idinka gudoonay walaalayaal waan idinka gudoonay ilaahay idinka jisaa siiyo jisaa ka lahu khayr walaalimiin baad wax soo tarteen waanan idin ognahay idinla iloobayno inanta kaardib ka timi ma wax la ilooba imisa diyaaroodbay soo raada diyaarad hargeysa toos imaanaysaa ma jirto carabtay ka soo wareegaysa imisa das waxay soo dhacaysaa dee intaas meelan iyadoo ay dhasho ma jirto uma lahayd ma jirto idinka idin socoto marka u duceeyeen inta iyo labada hablooda iyagana maxaa kula iyo walaalihii wax soo dhiibtay intii wax soo dhiibtay iyagana waxaan u mahad celinaynaa walaalayaal waxaan leenahay jisa kala qayn ilaahay iska jisaaysiyo ama kaarzo ha joogo ama boorama ha joogo ciddii hawshan soo gashay nasoo xusuusatay alxamdulilah rabi alcaalamiin assalaamu calaykum walaalahayo oo idin jeceyl baan nahay oo idin ooyayay oo idin damqanayay kabacdina maa shalay toole iyo xalay baan ka soo abeen horaan ka soo baxnay boorame
deetana wax meel ma jirtaa la yidhi ha isku biimaynina ha tegina baabuur inii qaadaya alaabta ma jirto hase yeeshee kamaanaan fadhiisanina waan isku daynay inaan maxay hayday halka idinku keenno oo aan ka diidnay waanse aragnay dhulka dhibaatada taalla oo waxa weeye inaad goodoon ku jirtiin oo baabuur wax idiin keeni karaya ayna jirin oo dee laga quustay waxa dhibku qabaana waa idinka meel loo soo mariyana waa la laayahay oo waa baabuurtii wax lagu soo qaadayay intani ka badan baa la keeni lahaa baabuur soo maraa meesha ma jirto waanaanu aragnay xalintii lagu jiray intay nimadu ku dhibtoodeen ee ciidu noo gelisay ee geedihii go'ay ee meel la soo maraa ayna jirin kaatu waa walaashiin weeyaan oo kaadhif ka timiday oo hablihii reer kaadhif ee iniga daawaday websiteka rag iyo dumarba ay soo wakiisheen ay yidhaahdeen ilow ilaa cabdi geedi dhibaatada aan ka daawanay uma adkaysan karayno wixii aan itaalkaygan ku soo gargaarnayna waa taa hablihii u gee dadkii halkaa ku dhibaataysnaa waxay u noqotaba intaa u gee baa la yidhi dee intaa salay toola dhibaatadii naga qabsatay dee waa lawal ogyahay dariiqa gaadhina soo qaada aanu weynay ma cabdi geedi baa tegaysid inima geynayno dariiq la maraa ma jirto yaa shalay toola shan saacadood unbaan kolba gaadhii baryayn xalay toola dee saqbar baa nimadnay ninkoo hurda alxamdulilah haddana ilaahayna nabadkeen alaabtii wataynu soo gaadhay dee waan inni ducaynaynaa inuu ilaahay dhibaatada ina haysata inaga duqaado halkaa inantaa iyo hablaha ay ka mid yihiin iyo rag iyo dumarba ee kaadif jooga tiifiga idinka daawadeen hablo ooyo calacalayo biyo ma haysano hoy ma haysano la qoraxdaa taagan oo nimcadii ilaahay keenay dee sidaa u keentay haa dabadeetana waxa weeyaan tiibay ka dareen celinayaan se una soo arkaan dhibtana inila qaybsana bal wax yoomnaha ahaatee in ay wixii ay heli karaan ay idinku soo deeqaan haddii ilaahay yidhaahdo waddadu way adag tahay waa run waan ku soo rafaadnay baabuurtu wayna wada diidtay ilaahay idankii ilaahay bay noo fududayn dee annagaba noo fududeeyey halkaana keenay iyo ay noo fududayna wuxuu ilaahay idiin qoray way idiin imanayaan haddii ilaahay yidhaahdo ilaahayna haynala dadaalo nimcadaana ilaahay haynoo fududeeyo inaguna waxaad sidaa dee hablaha iga horeeyaba sheegeen xagga allah loo noqdo calool fayoobina ha lala yimaado walaalahayo iskuna daya ragga inta xooggalihiina qoryo ha doonataan oo xaabo ha gurtaan wixiuna ha qabtaan dumarkuna inkastoo meeshuun dariiq maahamayaa dariiq baabuur maaha wax samaysta oo wax kariya wax la cunaan tuulooyinka ka weynay oo dadkii baa wada taxan oo ilaah baan ku dhaartay washaq abuur isku daya wax isku daya ka dhashaa meesha la fadhiista wax yaroo fiican kariya oo dadku dadaala deetana markaasuu qofku markuu ku arko adoo dadaalaya ayaa wax lagula qaban karaa isku daya inaad wax la soo baxdaan ood wax qabsataan insha allah xooggiina maashaan bil aadanna ha sugina dadka caagadaha idiin keenay weligiinba inay toos fadhidiin bay doonayaan ood ka sugtiin iyaga uun halkaad ilaahay iyo muruqiinana maalan lahayde marka isku daya inaad xoogsataan haddii ilaahay yidhaah caruurtana qur-aanka bara qur-aanka bara wax bara haddii ilaahay yidhaahdo ilaahay dhaynay barakeeyo waanan idin wada ducaysanaynaa dee nimcada ilaahay waan wada baahannahay anigoo ku hadlaya magaca cabdigeedi walaalahayo oo noo soo gurbaday ninba meelu ka yimidayba waxaan mahadinayaa oon salaan kashka iyo laabta ka soo goday aan u dirayaa walaalahayo inta dibadda ku maqan iyo inta naloo joogta ee maanta noo soo halgantay intaba anigoo mahadinaya salaan aan la koobi karayn oon la qiimayn karayn oo qur-aanka cadadkiisa ka kooban ayaan ku salaamayaa walaalahayo salaantaa kadibna reeqda ay noo keeneen iyo maxay ahayd dadnimada ay nagu soo daaheen ay noo soo gurmadeen waa ka guddoonnay ilaahayna waan ku mahadinay iyagana waan ku mahadinay dhibaatadana way arkaan annagana taana haysatada waanu sheeganay wixii ilaahay nooga keenaya ee isagu nooga soo cafayaana waa halkiisa waxay nooga keeneenna waan ka guddoonnay sidaa baan anigu kaga baxay.